argaabo saaka jawgeedu waa caynkan xisbiyada mucaaradku waxay ku soo bandhigeen cududooda waxay ku dhawaaqayeen doorasho boqolaal ka mida taageerayaasha mucaaradka ayaa dhowbnaa xarumaha iyo shaaracyada magaalada sanaag gobolka ugu ballaadhan somalilan saaka si la mida gobollada kale ayay uga dhacday mudaharaadkii ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradku saaka waa maalintii siidhiga dhammaan soomaaliya oo dhan waa la isugu soo baxay dalku doorasho u baahan yahay dalku doorasho u baahan yahay muuse bixi iyo maxamed kaahin hadday doonayaan dalka inay sidaan u maamulaan ka yeeli mayno dalku doorasho u baahan yahay doorasho u baahan yahay marka waan soconnaa saaka cergaabo si fiican baa la isugu soo baxay waxaanu doonaynaa doorasho dagaal ma rabno fooda ma rabno annagu waxaan ahay dad sabab sabo soo taagnaa mood iyo maalkoona nooma harin muuse waa maalintayadii noola bax meesha doorasho soo gal soo gal doorasho mahirta isbedel doonka ahi waxay u diyaar u tahay inay dareenkooda muujiyaan kuna muujiyaan isbedel doon maanta waxa weeye teedii noofembar ayaan waxaa samaynaa in doorashada madaxweynuhu qabto dadna laga baryi maayo maalinna kuma tirsan kartid baa nu leenahay bakayle telefishinka caalamiga sahan wararka magaalada cirgaab.